بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل من أكسن كسر هذا برنامج كان دبكات الغيب توحين نكوي جدنا مسؤولين كسوق واستيدنا على سومالي لأنه يسوسو ديبي دت كديجان كلاس عناد هالكاسية وكغير هالجنكا أيه نكوي جدنا وحيلة شو صاحب كشاف كلا تشاسره ما شاء الله دوري تبقي ساعات وجود ما يروح بدل بأسبد لي أيضا هي مسؤولين بدل بارشيني هنا يسوحير ويدارتين من هذا كورا حاجة كعصب. بسم الله الرحمن الرحيم وسلام يا جودهم بأمد الصوماليين ميل كستيج وتحن لا سلام الله عليكم سكارة وحن هلك نقول سلام يا شعب وينها إن رئيس السي خاتمه ميل كستيج وين جارهان ريلاسكا خلاص عنط ها وحن سكارة وسي سلام يا جماهير تعصوا خصوصا بيرتي جماهير تيهوري أي جماهير من غنى ها نبشارك بعلم بطلنا يا خلاص يا جماهير رحت عقلي آه ما خلاص كوا هو قلبه وبهند أي مدوبة وتوبر يحرف ذا ديري أنا الله ما توي لكن وحوي وجماهير وي إن جماهير تاع عصب يعني سجارة وسلامة يا فهمي قرتينا يعني دريق أي كنت هجناي إنه دريق خلدن وحوي حالات جود ماشية كتيرتة يا ضد كاس برايسا أو محمك إلى هذا يتو هوشة يعني صوب رجيسا وتشي ربطها إلى سيدات حبنات وكملها ضكي وفر فرعون ما ملك سومالي الآن يعني كره أركتها مركي محنكو إلى هذا تلاس كفر حشي مجال الله سبحانه كبر حي أيها الدب أصول نقضي ما هذا عماش مجرى ما يا كل جيل على كون مجرى ما يا كوا قال فرعون يا هن والقوية قلنا هو soo galay inba meel buu ka firfircoon yahay labadaan nin bala sheegay jiray ma labadaan nin magacooda yaa horay dadku u bartay laakiin dad kale oo ka firfircoon oo saraakiil dhexe oo ciidan iyo siyaasiin maaragtay een caadi iyo maxan ku leeyahay to shaqale sare shaqalaha sare waa agaasinka iyo maaragtay to een madax waaxeediyada iyo madax xafiisyada iyo kamida shaqalaha sare iyo siyaasada kuma jiraan waa xubno noocaas ay isugu jiraan marka waa saraakiil ciidan waa saraakiil ciidan iyo saraakiil maamul ha saraakiil heer maamul ah waxa ugu tuun weyn gudoomiyihi ama madaxii xafiiska waxbarashada ee gobolka Sool ee Soomaaliland iyo xubno kale xubnahaasi adigu waa ila 8 xubno 16 gaari oo gaadiidka dagaalka ah iyo gaadiid kale oo yar yar ee la soo galeen ma ciidan bay wataan 6 ciidan bay wataan tira badan ha oo adigu koox ah ila adigu 6 meelahaas iyo 16 gaadiid oo kala duwan mutooyin bay wataan yaa waa wax si badan ma aha en la garaadaduna waa ka hadleen maanta soo dhaweyn baa loo sameeyay si fiican ba maaratay to een loo qaabilay shacabka reer laas aanood iyaguna gacmo furan bay ku soo dhaweeyeen iyo qalbi saafiya waana wixii laga sugeeyay een oo maaratay to dadku ay naawilayeen xagee ka yimid dadkan markaa xagee dadkani ma goojacday ku jireen maya tuulo samakaab ilaa yeegoori iyo meelahaas ay joogeen laakiin saldhigooda ugu muhiimsan samakaab buu ahaa san jeclahay xaruntooda ugu muhiimsan ee ay deganaayeen tuulo samakaab bay ahay oo ku halka Soomaaliland uga ilaalinayay jidka waa ilaa yeegoori iyo maxaan ku yiraahdaa inta u dhaxaysa adoo laas aanood iyo meelaha ya kolba waxa joogay koox maxaan ku yiraahdaa deegaanka oo aragtida Soomaaliland aaminsan marka adoo ragaasi waa yimaadeen hadda gabadha la socdeenna ma garanayo kama reebin kulli aanu laakiin u maleeyn mahay ayuu ragaasi waa yimaadeen waana la soo dhaweeyay si fiican baana loo qaabilay qalabkoodii iyo gaadiidkoodii dagaalka iyo wax walbana waa ay la yimaadeen wakaas la saxanood ku soo yimid waa ma san tahay wax markii hore ay fahmi waayeen hadda ay fahmeen ku yimid dalbiga markii hore waxa u muuqatay in kacdoonkan iyo dhidhiga shacabka reer laas aanood uu yahay wax iska maartay fudud oo laab la kaca yaa u muuqatay waxa isla hayaa Soomaaliland yaan leedin koos mar qol aad idinka riixanaysay tiina sidii ay moodayeen waa noqon weysay waxay markii dambe arkeen in dadkooda waxani dhab uu ka yahay oo ay doonayaan waxay iyagu leeyihiin oo aanay cidna u daba fadhiisanaynin inay sameystaan naf maal iyo wax walbana ay u hurayaan adkaysigii ciidamadii 32 sano Soomaaliland ay soo dhigeysay ay soo dhiseysay sida shacabka laas aanu ugu adkaysteen ee ula dagaalameen ee 22 maalmood
oo qoraxdoodu ay xaq alla ka soo baxday gobolkeeduna xaq alla ka dhacay ay yani iyaga oo aan meelna gurmad ka helin gobolku markuu dhaco iyo waagu markuu bariyo yani 14 saacadood xiliida uu dagaalku soconay oo waxba la isu reebaneen yani wixii oo dhan bay dib u sawirteen wixii oo dhan markay dib u sawirteen xisaabihi bay isu geeyeen inay meel cidla ajafayaan oo qarcila ajafayaan xisaab qaldan ay isu geeyeen yaa u soo baxday dadkoodii iyo deegaankoodii iyo madaxdoodii ayay markaa cafis ka dalbadeen reelas aanay cafis ka dalbadeen hoggaankii dhaqanka cafis ka dalbadeen jamaahiirtay si gaar ah cafis uga dalbadeen sidaas ay ku soo galeen lugu soo dhaweeyay waa maasantahay jamaac maashii lugu soo dhaweeyay waxa ka hadlay qaar ka mid ah garaadada oo ugu horeeyay garaadka guud maxay sheegeen garaadada waa wada hadlay nimba wuxuu yiri ba wax un la sugahay yay ahayd in maaragtay ay soo gelayaan dadku ay wada naawilayeen ma inay imanayaan ha anay doktorkayga naawilayay inay imaan macallimaha cambaashe iyo inay imaan doonaan waxa lagu naawilayay marka waxa lagu naawilayay qofku marbu wax fahmaa dadku isku garashay isku garaad ma bilood ama afar bilood xabad socotay oo dadka la xasuuqayay maaragtay oo meesha halgan ka socday qofka waa fahmi waayay iyadoo maanta la kala jooga fahmaya muxuuya sheekh qureyshid qaadashada diinta islaamku meeqay ku qaadatay تصرف يعني ها اي فين قف بحق مر بو فهمه قف بمر با الهي وح كو امارتي كو سو دجيا حقا مهمته waxay tahay ان dibka waa la wada arkayay laakiin ka dhidhiga lagu kala duwanaa dad badan sandareere u xilanayeen iyo xogaa shilimaad sida hadda maad aan baasho kale in waa dadka maartay dhaqaalaha ugu badan waxa la dhigi jiray ku heela gobolka sool ma markii hore misaada yani mar walba hadda iyo markii horeba xaliga gobolku waa u kireysan yahay ba waa shurtay ma dadkiradu ka qaadaw dhigi jiray Soomaaliland cid umarka kiradaas yani umnaag baad u kireystay ha ya yani dadku dhigi jireen marka kiradu si uu qaadanayaa bay dhahdeen waa dhaxdaas oo Soomaaliland inay u hormariso in soo hormariyo yiri way diida bay dhahdeen inay bishaad maray ku dhamaato un qaado waxa qaado sidoo wuxuu yahay laba sano ii soo hormariya inuu la tagu raabay dhahdeen laakiin nuur uu ogyahay xaqiiqda iyo waaqaca labadan bulsho inayna isqaadan karin xoogna aan bulshadan lagu maamuli karin mid waliba waa ogyahay dadka ugu fog Soomaalilaannimada kow waxaa ka ah ninka la yiraahdo Faratoon Faratoon waa taqaanaa Sooma wasiirka hore ee arrimaha dibadda Faratoon miyey leedahay mise Faratoon ma Faratoon baa yaa dadka ugu fog yani Soomaalilaannimada oo macnaha ma soo jeeda dhinaca ha uu kow ka yahay haddana wuu yaqiinsan yahay uu ku dambeeyo isaga joogay haddana wuu yaqiinsan yahay haddana wuu yaqiinsan yahay oo way ka dhaadhacsan tahay inaan dib dambe laas aan Hargeysa looga xukumin haddana si uu Hargeysa uga tagay ma yaqaan haye ayaa dhalooyinkii baa kaga jabay halkaas uu ka joogaa inta loo ogol yahay baarlamaanka uu dhex fadhiisto uu dhex tagay haddana gudoomiyaha baarlamaanka yaan ka dhigaynaa baa lagu yiri oo maxaan ku yiraahdaa waxaan kugu bedelaynaa Cabdisaaq Khaliif yaan kugu bedelaynaa say u socona lama garanayo muhiimadu marka waxay tahay fahanka uu baa lagu kala duwan yahay laakiin si guud qadiyadan qadiyadan dadka RSS way ka dhaadhacsan tahay way meeshay dooni baa joogan say dooni ha ugu kala horreeyay qaar ka dhaadhacsan qof RSS ah dama meesha ay u kala joogtaa kala badan mooyaane kuwan la dhacsan wali maamulka Muuse meel bay u joogtaa waxba ka aaminsan yihiin ha waxba ka aaminsan yihiin inay qadiyad xaq tahay xaqna ay u leeyeen laakiin xogaa Soomaaliland baa wax kaga hareen oo ka briskooda rabaan inay dhacsadaan maalmo waa maasantahay gara jaamac mar uu halka ka hadlayay gara jaamac gara ismaac garaad cali aan labadu waa ka hadleen okay gara jaamac garaad cali baan soo qaadanaya wuxuu yiri wixii kolkii hore dadka ahaana waa hadhay wixii anaga ahaana waa yimideen ma had cambaashu ka nixinayay cali koore in cali koore sanin nahay ma hay kaas maya kaas wax kale weeye nin naxayaba laakiin mahad cambaasho waa naxaya hadalkaas uu damqayaa wixii dadka yacni ahaana waa yimaadeen wixii wax kale ahaana meesha ay ku hareen hadalka mahad cambaasho uu damqayaa maxaad u leedahay maxay kala duwan yihiin cambaasho iyo salaal aad bay u kala duwan yihiin maxay kala duwan yihiin waa nin iyo nin la'aan war anaga nimnimada naga gelin laba nin taasaa muhiim ah mahad cambaasho
wax kala ku yir jiro oo si kala wax ugu muqdeen mooyahanay walajir ha mahad aan baasho waan in fahmaya dad dibka iyo dadkiisu xanuunka ay marayaan iyo in la dilay dadkiisa waxa weyn in fahansan weey soki barqal la ha waa run hey waa run ee waliba laga deertay shay ilaa tan iyo jacsi ala ku dhimatay hey labada dhinacba iyo lix ilaa tan ma qaan waxay haayeen ya ku dhimatay walabada dhinac ee dagaalamaysay hey مهل غير أو سخال يعني وابولي بس يجمع سيادة نبى ما هين إيه وشفوز ها يا ترى أنا جنود ده أنا سوى كلا بحينة سوى كلا بحيد دينا سكبر لو بحصله أوكي وأجي هاي وحول با وناك قدني قصينا سمحي يا مر وناك بدر ما سينا يو لكن إنه أجي هاي حقيقة وح وياه يدك سبحانك أي مريان هي إن أن يجعل لو دامين إيه وديب وصلنا قندون الله ما هرانا أي تهلاس عنود يو أجي هاي أي كان كلامنا كان كلام أجا وف وف كمان فوف كيف بكون مقيم بعد غواش ما نسوي ورجع هو ما صدق نيجا تاجن بوها اج ونيجا تاجن قروا يلا سعانود مد باقي يا يعني لا أكون يسال يتون waa kuri asagaa leeyahay tobankii ninka taagnaa buu aha garow iyo laas aanood mid baaqixa garow waan qaxinaya ninka taagan buu aha waxa uu qaxin yaa xaqoo qaxin mooj soo agar ee hadana ku dhaaranaya aabahay ba xuduuda Soomaaliland sameeyay muxuu awoogay ah abdisa khalifna wuxuu yiri inkaas ma uu soo dhalin buu yiri ee inuu banni ba leeyahay hadaa buu yiri ma baa xaqoo ku sheegay yaa ma sheegay ma baa ha amhan ku yaa halkoor waa leeqaanay wiil على كور ولا غير. مركب مهمة ده وحيد هاي. جراد. جامع جراد عالي. وح ويري. دكتي. هو بنتيجة أنا وصل نقدين. أنت كلام واحد لاي. أنت كلام إمام دونته هو بنتيجة أنا وحكوا كنا قندون إنا عم باشي. ما هذا عم باشا كم من قندون كوا كنا قندون. سو ما ذن جراد. حسنا هلا جراد جامع جراد إسماعيل. أيه حسنا هلا. إن موسى يا سيجاره سخلاف سنين وقت ما كرجع كرجع اسماعيل لا ان ماشي اخذ الراي سما هاي موسى يا كرجع جامع اسماعيل ها لا ان لا سعنا اخذ الراي اي كو كلا علف قاده اي مخان كو كو كلا ادكاده ولا بداني مره موسى لا يا هذا احنا زي يا موسى وحكي ما غير ما مره هذا الكسته او موسى ويراهدو انا هرغيسه لا يراهدو وها وي waxay isku dayaan inay wax kala saar saaraan ha garadada kala kala ay kala saar saaraan oo dhahan ki naga adkaaday oo waa fiican tahay ki dagaal dagaalka yiri cadaw buu aha ha ki naga dagaalamay wada garaa jaamacada midna ka dhigayaan Soomaaliland midna ka dhigayaan cadaw soo guud argagixisa aha xuur muusow awl hore walba 79 qof wax noocaas yaad naga kaxaysatay biyo kuraacay oo in aan baashi yahay wateen kooxdaas 79kii maanta 92 baa hadhay buu fartan kii kale way imaadeen miyamse konton kii kale sagaalatan ma kuwa dhuda sagaalatan ba kuwa dhay buur la garanayo oo hebel iyo hebel iyo hebel ah kuwaasina waa iimaanayaan buur waxaan arag gacali ilmahan meesha ku dhoban iyo odayaashan waayeelka ee ku xirxidhay meesha la yiraahdo goocadi iyo waxaan ku lahayd dhuxunka ee gaariyasha gaariga bebega iyo gaariga suuga iyo kanshilka waxa way qoriga iyo ninku isku ka tiinadeysan yihiin darawalka iyo albaabkuna way isku ka tiinadeysan yihiin billaahi raadidi wasida lama leenay cid saarta ma jirtaa ma qaar baa suugi ugu dambeeyay laga qabtay iyo gaari 37 ka ahay la gubay kuwii gaari 37 ka ah lagu dhex gubay isagoo ku gubtay baa loogu yimid haddii ay way gudaha gubtay laakiin ma ay ku dhagan yahay ba silid waxa ku dhigan baxashay ka tiinad marku khatar dareemo albaabku iska furayo waa boodaya baabuurkiina waa la qaadanaya kadib baabuurkiina lagu baashaalayo maartay laas aan la dhex weefinayo baa la arki moogta qaraacankaasi diidayaan marka waa lagu dhexdhexay waa lagu dhexdhexay qartab gaandhargana waxa qoriga lagu koolay lagu maartay ka tiinadeynaya darawalkiina albaabka iyo waxa la isku la xiray waxaan ku ilaahay ta ka tiinadii qoraa waxa sawlaya oo kashay waxaan garan waayay ciidan dhan baa qaabilsan baarsay samaa garan xuri meeshan dadka aad ku ka tiinadeysay ka jooji adeer uga caliyana dhaafi waliba waxaan ku balan qaadayaa buuri hadaad dhahdo waa la baxay dad la baxaysa hadaad ma aha ciidankaaga hadaad la baxayso in aan ku daba gelin oo wax dhibe lagu geysan oo si nabad gelyo ah amni aad ka baxdo hadii kale adoo fool xun oo ka fool xun wax walba yaad bixi ha darbaaxadii laas aanoodna dib u xasuusan
إننا إسود ترينين وحباء إننا إسود ريبانين محانكو لها هذا يتوسط نبقى أنو يعني سعد بوح وشي غرات سأوها الله يا مركب وغرات شامع غرات إسماعيل إيقو هاهم حي إنك سأوها الله يا كم وحود هذا ودعو إنت سأوها الله يا دعي قرر سومالي لأنين ودعيني يا أمزي أي إيه علي هدو وحقوني إلى هدنا إيه وأرقيسو هبين كاسو دون waxaa weey warbaahin dhargeysa waxa haysanaya garaad jaamac garaad cali iyo abdii madobe hey laan baa hargeysa nafti u keenay ma aqaan adoomaas laanin waxaan leeyahay iyagana war dadku waa dad oo la kala tagi ma haye de dibka badan ka daaya laanta haydin ka hordo adoomaas waay waa ma soo daa jaamac waa soo gabeeyna marka la fiiriyo ciidamadan iyo dadka soo goosanay laga yimaad magalada la saanood Soomaaliland ma qasnaa haysatay 15 sano 15 ka sano waxa la yiri maayarka magalada mar walba waxa laga keenay ama burco ama hargeysa bar saabka magalada labada dhan Ahmed labada magalada laga keenay jiray maanta markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliland nin waxa la magacaabay reer la saanood oo hargeysan ya mid buuran bay dhahay hargeysa jooga hay falka waran maxay tahay xigmadda ku jirtay in aad hargeysa joogo kolkay meesha haystay mamayna magacaabay in hadda dagaal uu kala calaf qaaday in la yiraahdo kur isla idinkii aan hadda barisaab magacaabay habar dhali weeyday aleela ku walaatay ma maqashay maxay tahay habar dhali weeyday aleela ku walaatay hay salaamu wuu jecel yihiin markii la guursado markaba inay uur yeeshaan oo dhalaan oo ilaahay awlaad siiyo dadku dhan baa jecel laakiin ayuu si gaar ah yuu si jecel yuu si jecel yihiin hadii markaa dhashu ka raabto hawe xoga kalsoonida ka dhunta haga walaad bay u tagtaa mid kale u tagtaa kii kuma kalsoonaato akhtar galay hada akhtar bay aada xagan ay tagtaa fuuxisay u tagtaa kuwa waxa jira wax la yiraahdo aleel iyo wax tuura oo iyadana loo tago een qaar waxay tagaan waxa loo diraa qabuur hebel baa la yiraahdaa tag waa sida way hore ay dadkii hore haa marka waxa la yiraahdaa islaan dhali weeyday aleel ku walatay yaani meel walba way isku qaadaysaa si ay ha ubad u hesho ilaahi weynaana iskuma xidho oo maxaan ku yiraahdaa to dhihi mayso yaani haa marka islaamaha kala wax ka sheegaya maxay la dhaleelay iyo waxba la dhihi oo xoogaa labadii qof ay wax isu sheegaysaa in iyada xamanayaan bay moodi taas marka waxay ku kalifaysaa dadaalkeeda inay si badiso Soomaaliland waa nooc kale habar dhaleeyay aleel ku walatay xagga ku day xagga ku day sidan yeel maanta nin jooga maxaan ku yiraahdaa ayto Hargeysa ya bara sab laga dhigay ki la boohod la joogay hore u joogay ay soo agarin geedaha hoostoodana gobol ay u taqaana Soomaaliland ki haysima jo haysan waayda gool ku atareex ay soo agarin ay marka wax macnaheedu soo kordhinayo haba yaraatay ma jirto xilligi ay ku haboonay fiiri barasaabku waa ninka xukuma weeye gobolka oo dhan amni ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ninka dhamaan hay'adaha dawladdu ay hoos yimaadaan weeye ee ciidamada amraya ee maxaan ku ilaahdaa ay wax walba sameeyeen gobolka masuulka ka ah waa ninka ay rabaan hadda inay u adeegsadaan dagaalka oo bari inta lagu soo qaado gaari la yiraahdo ka khudbe goocade wax noocaas ah oo yaa laga doonayaa marka wax macnaheedu laakiin uu soo kordhinayo ma ay jirto hadaa maxay danta ay kala yihiin hadii markii hore xoog bini ku haystaan bay aaminsanaayeen oo loo baahnaa boqol dul baanta hadda waxa lagu baahnaa baal hadda tabar baa meesha keentay xaaladu moogtahay haddii waxa la yiraahdo wadaadu ku been sheegto tabartaada ku run sheegta kiradii in aan baashan socon weydi hey in aan baashan waxaan leeyahay laba bilood iyo saddex bilood wax ka soo hormaray marka aad aqbalay marka isagu muxuu qabanayaa shilimaantiisu rabaa in aan ka warbixin ku joogaa meesha indha ay dhisan arkayn maana dhigay hadla hayeysna jigjiga ka soo noqday arkay jigjiga yaa iyo loo dama iyo waxa loo balan qaaday amni nabadgelyada soo noqday walaal lagu taabanayna sayid ay tahay ay tin may ku xusayaa wul ha dambe markuu yimid baa leeyahay dhah wuuna yiri wixiisina uu qaatay qablad oo mushaarax ka maqnaa aad ba ma santay jamaa galada iyo ha marka aad beesha kaamarada soo hor istaagto yar xaqaaga leedahay aad ba ma santay jamaa waa intaan ku soo gabagabeeyay daawadayaal qodobkan intaan markala kulmi doono nabaday